وحد مغليسان حن أورانيسا خاتمو SSC خاتمو يسومال لامبالا وهالسينيا ميل بالي سوغينيا والله شي سينيا وجدادنا وحوي يجا ولا صعدين من نبض يمادان وركام مغشين أنكم من نبض حتى أن تجن حبا أنكم من نبض أنكم من نبض وابد تجن وضيع ويا هاي قلب قبل يشري هرقيسة شوي بحرو يشري والله إسخيامين يا ركا قاروه ومن نبض حتى أن تجن خيانة ما أقولنا نمان كاه هرقيسة كاه مية وكلا دمبيي تاني أنتي دولة الصومالية عبر برتاي وحي سعد الدين دستور كشاك وذا كوكورتين إلى أن صومالي لا حد لا ينم بي كوكورتين سو عنك معي سبب تاي كوكورتين محايا هاي سبب تاي كوكورتين وحايا هاي دولة دي صومالية كتلين ترتاي وحي سياشن كي كور ريسي بعد نباتن نو جيستي حكومة كستوات تبعدها الصومالية لنا لا حد لما ينو سو عنك معي قو عنكود هذا الرجل مركاي وحد في السنين إذا كمان نورا وأوضح بدين هذه وركوي وحدين ترسلي يا آخر يستي يا الله يستي يا دولة دولة دعدي دراد أيضا صومالي ولا حد لينين أنا يكون هذا الشيء دي دي جاي فرحة كله سأقول هذا الله عنك داد كاكو دقن هرقيسة يا برعوية النواحي جيدة أنا أقول inay qayb ka ahaayeen dhibaatada anagoo og inay rajimka ku taageersanayeen dhibaatada anagoo og inay dhoosha ka qosliyeen haddana waxaan naga go'aan ah inaanan dagaal ahliya aanan la gelin dadka aanu deriska nahay ee aanu wada wadaagtanahay inaanan dagaal ahliya la gelin baa naga go'an dhibaatadii naga gaadhay dabaysha raacin mayno ciidii geysatay badna waa hayna kuwii kalena waa ku raad joognaa waa soo qabqabanaynaa maxkamad baanu saaraynaa reer nairobi waa idin salaamayaa aada iyo aada ood mahadsantihiin guud ahaan meel ay joogaanba shacabka soomaaliyeed gaar ahaan bulshada reer SSC khaatumo khaasatan jaaliyaddan qiimaha badan ee ku dhaqan caasimadii waddanka kenya nairobi oo kaalinkeedii iyo doorkeeda hore loo ogaa soo dhoweyntan waa uga mahadnaqayaa aad ood mahadsantihiin ujeeddada xafladan loo qabtay waxaa lagu sheegay soo dhoweyn iyo sagootiin oreer nairobi kala reeba inaad mar iskuula kaarta baxdaan idinka yeeli maayo tan soo dhoweyn baan u qaadanayaa sagootintiina waa u harsantay haddii ala yidhi insha allahu tacaala annagu berigii aanu joognay nairobi waa noo kala saarayeen soo dhoweyntiiyo sagootinta marka waxba isma bedeline isku qaadista inaga daayo noo kala jara haddii alaha ka dhigo ilaah baa mahad iska leh ilaahii kulankan isugu keen keenay waa u mahadnaqayaa guddigii jaaliyadda ee soo qabanqaabisay iyo guddigii gaarka ah ee qabanqaabada ay u xilsaareen aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa xafladan quruxda badan leh ay soo diyaariyeen ee ay isugu keenkeeneen fursadna inoo siiyeen inaan ismaqallo is-aragno aynu farxadda wadaagno haddii ilaah yidhaahdo waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulshadan quruxda badan leh iyo martidan qiimaha badan ee nagu soo sharfay inay ka soo qayb galaan kulankan iyo munaasabadan soo dhoweynta dhammaantiin waxaan idin leeyahay sharaf baad mudantiin ilaahay idin karaamay cabdilqaadir ahaan runtii dareen gaaru ii samaynaya kulankani sababta igu samaynaya waxa weeye in fara badan baynu kulamay isugu nimi oo aan halkan anigu isu soo taagay inagoo baadi doona
oo baadideen iyo maqan ku raad joogna baynu golayaashan iyo kuwa lamidka ah ee Nairobi ka qabsoomay isugu iman jiray waxa maanta farxad weyn inoo ah dhamaanteen baadidii inaga maqnayd waa soo helay gacanta midig baynu ku haynaa tabadixina waa ugu geynaynaa hadii Ilaahay ka dhigo baadigoobkii dheeraa ee aynu soo galay ee aynu ugu jirtay in aynu xuquuqdeenna masiiriga ah iyo ayakatashigeenna aynu inagu la soo noqonno ilaah baynu ku guuleeyey waan uga mahadnaqaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rabaa guud ahaan reer SSC iyo ummadda soomaaliyeed iyo reer Nairobi oo caawa halka aan la joogo inay isbarbar dhigaan waagii iyo waayihii baadidoonka iyo wixii ina soo maray iyo maanta oo aynu yaddeennii iyo baadideennii aynu gacanta ku haysanno farqi weyn baa u dhexeeya oo haddii la damco in laga sheekeeyo aan la soo koobi karaynin laakiin qofku markuu xusuustiisa dib u celiyo oo uu barbar dhigo waxa maanta aynu haysanno iyo meesha aynu joogno qof walba waa dareemi karayaa in halgankii dheeraa aynu soo galay uu ahaa halgan xaq ah oo cadaalad ku salaysan oo soomaalinimo ku salaysan oo midnimo iyo qarannimo ku salaysan qof walba waa arkayaa waana dareemi karayaa taas macnaheedu waxa weeye dariiqii aynu soo qaadnay dariiq saxab u ahaa weli waa ku taagannahay waa inaynu ka dhabaynaa oo aynan dhinacna uga leexan waddadaa dheer ee aynu soo bilownay ee aynu guusheedii maanta aynu hananay haddii Ilaahay dhaho dadka marka ay dhibaato soo wajahdo qaarna dhibaatada waa qaayibaa oo waa isu dhibaa dhibaatada iyo waayaha markaa haysta qaarna dhibaatadaas waa ka dhiidhiyaa oo waxay go'aansadaan inay dhibaatada ka baxaan oo ay iska dulqaadaan oo ay soo afjaraan ka reer Nairobi ahaan waa ku bogaadinayaa waan uga mahadnaqayaa inay ahaayeen jaaliyadaha reer SSC kuwii ugu horreeyey ama jaaliyadii ugu horreysay ee go'aansatay in aan la qaayibin dhibaatadii laynoo geystay iyo wixii dalkeenna ka dhacay halgankii aad soo bilowdeen waxaa maanta uu ku soo gabagaboobay wixii aad doonayseen oo lagu guulaystay wixii aynu raadinaynay oo aynu helay macnaheedu ma aha inaynu isdhiganno oo seexanno oo barkinta dheeraysanno macnaheedu maaha wixii ina soo maray waxay inoo sheegayaan oo keliya in aynu waxayna ku fara adayno u dhiifoonaano wada ilaashanno aynu haddii aynaan sidaa yeelin oo meel laynooga soo dhaca la helo wixii aynu iminka bixinay ee naf iyo maal lahaa ee dhiig iyo dheecaan lahaa iyo curadadii aynu ciidda hoos marinay waxay noqonayaan tacab khasaare iyo halbacaad lagu lisay sidaa daraaddeed meel ay joogaanba bulshada reer SSC khaatumo iyo shacabweynihii soomaaliyeed ee isgarab taagayba waxaan ugu baaqayaa libintu waxay u baahan tahay in la ilaashado oo la hantay u baahan tahay waagii geeljiraha lahaaba waxaa la ciyaari jiray ciyaar la odhan jiray dalab war dalab kusoo garan maynaayo markaa dalabka la ridoba waxaa la odhan jiray talyo alif baan hel waxaa la odhan jiray ma ku hadal laayahay socaanka ma ahayn markaa uu yahay waa ii hadal laayahay ba waxaa la odhan jiray ku xoogsa alifkaaga socaanka ma ahayn deerigooda geeljiray ahay waxaan la aamusanna
هذا وحن لاي جاي قول بينه هل هذا السيو قوشي ما يروح الله ما هذا الله قوشي إنه ما هذا الله وحين وجب عنتي أنت هنا نسولف قوشة كحوك سده قوشة عن صو هذا الترنو قوشة عن صو هذا الترنو هذا الترك السنة وحوك جب جبوبيا مركز رجيم كهرجيسة شو جاي وعلى عتاقه وهو يلهذه لكم دينكم ولي الدين دل كيدنا وكا كيغن يداي انت كهو الرئيسة انت كهو الرئيسة وحينو هذا اللي متشران سينو شاري توسن دولها يا خصبك دل كيني وقصاري عذوي كسو دولي بينو باهاناي إن أي نمان تنا خصب يسندلة كل هذا الترنو دل كني يدك كني مسير كن تاريخها إن الصوم مري يوحي إن الجاري بربر يدل يا بركة يا دقين يا هفر لين هفر يو وينو جرن ناين وحى إن الصوم مري haddaynu intaynu fariisana isweydiino war waxaasi maxay ina ku gaareen waxay ku soo ururaysaa sababta waxaasi inuu gaareen hal qodob oo kaliya arimaha kale oo dhami qodobka gadaashiisa imanaya qodobka dhibaatada inoo keenay ama sababta waxaasi inoo gaareen waxay ahayd khilaafkeeni iyo midnimo la'aanteeni خلاف كني يمد ملأنتني بعو سببها مشي نقدني يوحي لينوك يستي أو دمبا مركي إنه خلاف كي مشي كسرعي مد ملأنتي مشي كسرعي يسون نمد تشنعي شرنعي مدوني وحول بواي نو هجاجي سعين كم هين غير نيروبي جناسته وبدأ يرجع دوبار با شركة هاي جناسيات وضان هذه على ركتان قطبات كفايدين ومعاش بدل كهشان محل يلا قطب كوالا إلى ليا سوماها فكرة أول دورة سوماها ورمت نمدا إنكم معاشني إنكم قولي سني آم وضع إلى شنو آم وضع إلى شنو haddaynaan midnimada ku fara adeegin oo aynaan ilaashan oo khilaafkeenu soo noqdo xaaladu waa fogaanaysa inaga reer SSC-na way isna qaanaayo haddaynu markii la jeesano isma soo noqonaayo oo ninka dhaqaaqay bil uu galaaba ninkeena si jeesay dhaqaaqa bil kale uu gala marka intaynaan bil kale u kala gelin intaynaan kala jeesan aynu midnimada daab ka hayno waynu ku midtidno hadaan diin la dhigan ama aan midnimo daabka la adkayn waleedu linima lagu socdaa labada daarada sax boqor aynka ma hayn boqorka gabayga garanayo aw muuse gabayga si darbadaal bay ku jirtay baydkaasi uu ku jiray war hadaynaan midnimadeena ilaalin dulinima ay ku soconaa labada daaradba balanteenu waa midnimo midnimadana waxa lagu ilaaliyaa ما حول الله يسسيه ما حول الله يسكم مقونيه مدن ماذا وحالقو إلى عشان كرا أو لقو دوري كرا يا هل شيء أو كلية شيء جا هدي لي أنا كده حلو مدن ماذا وواريسا هدي شيء جا اللي واينا مدن ماذا أنا دعوة بسوي قاري إلى هيك ما دقو شيء جا سو حويان يسو تناسل وحلا يراهو يسو تناسل شيء الله يراهو هدي مركز دوت كوي كلار في دوان آدان oni walba intu geystam oo geej madaxiisa aan la isu tanaasulin halkaas ay ka bilaabmaysa guul daradeen halkaas ay ka bilaabmaysa guul daradeen balanteenu waa inaan isu tanaasulo si aan midnimada u ilaashano waa inaan midnimada ku midtidno si aan guusheena u ilaashanay ugu dambeyn qodobka midnimada waxan kale yahay haddii aynu ku guuleysanay in aynu dadkeenii reer SSC midayno
waxaynu gaadhnay in aynu dalkeenii ka saaro gooli goosatadii ku soo duushay ee ku soo khaldantay qodobka inoo haray ee midnimada ka haray waxa weeye in aynu gaadhno guul Soomaaliyeed oo midnimo Soomaaliyeed lagu gaari karayo haddaan midnimo Soomaaliyeed aynaan helin haddaynaan midnimo Soomaaliyeed ka shaqayn haddaynaan midnimo Soomaaliyeed ku hamiyin qarannimo iyo wanaag iyo sharaf jiri mayso si Soomaaliye midnimo u hesho oo qarannimo iyo sharaf loo helo waa inaan ka shaqaynaa midaynta geyiga iyo deegaanada Soomaaliyeed meelay joogaanba waxa ugu horeeya oo aynu meesha ka saaraynaa oo aynu ku guuleysanay in aan Soomaaliya laga soo bilaabo lughaya ilaa iyo libooye aanay border ka lahayn baynu maanta ku guuleysanay Soomaaha qodobkaasi wuxuu ahaa juqraafi khaldan oo Soomaaliya caalamkaba lagu majaro habaabiyay Soomaaliya border-keedu waa la yaqaanaa wuxuu la wadaagaa Djibouti iyo Ethiopia iyo Kenya xaggan barina waxay naga xadeeyaa badweynta India iyo badda cas xad kale oo Soomaaliya ay leedahay ama u dhaxeeya haba yaraatee ma jiro Soomaaliya annaga idin xaqiijinay iyo cadu xad maaha garowii lascaanood waa isku taallo waa isku mid xadna u dhaxayn maayo mana dhici doontahay haddii taariikhiyan shacabka reer Hargeysa iyo Burco lagu marin habaabiyey Ingiriis baa ina wada gumaystay haddaynu intaan nahay Ingiriis waa tagay gumaysigiina waa laga xoroobay dibna loogu soo noqon maayo cirkana meel bay idinkaga toosan dhulkana meel bay idinkaga toosan iimaansada barkiina saaxiibkay gacma yare wixii afayeen baan ahaa axmed afayeen kana ahaa jeer wasiir baad ahayd waxaa hadalkiisa ku jirtay qadiyadeenii gacan aaminay gashay siyaasadda aynu iska dayno heer khaatumo waan u arkaa waa ka duwan waxaan leeyahay wixiina ilaashada oo indha dheer u yeeshaa hadii ilaahay ka dhigo saaxiibkay xildhibaan sanyare waxaa hadalkiisa ku jirtay siyaasigu marar buu qiblada ka jeestaa meel haddana u tukadaa xilli waan anagoo dan qiblada ka jeesato waa noo geeri laakiin mid baan idinku laabqaboojinayaa meel kasta oo danta Soomaaliyeed iyo danta SSC gasho waa u jeesanaynaa oo aan ka hayn Hargeysa Burco wixii aan jihada ahayn wixii aan jihada ahayn ee danta ummadda aanu ka dareenno inay geli karto waa ka baadi doonaynaa waxaan sacaawo idiin ballan qaadayaa halkaa danta reer SSC khaatumo iyo tii Soomaaliyeed toona ma jirtaay dandarana ku daalimaynu inay dandar halkaa taal oo aan waxba laysugu imaan karayn markhaati cad baynu u haysanaa Soomaali ninkii ugu aqoonta badnaa Soomaali ninkii ugu siyaasadsanaa Soomaali ninkii ugu waayo aragsanaa oo markaa magaca SSC khaatumo huwan baa Hargeysa tago wuxuu yidhi wax mugadaayi karnaa buu wax mugada yeelan karaynaa buu ku yidhi afcad bay waxay ugu sheegeen may waxba wada yeelan kari mayno socaynka ma ahayn reer khaatumo iyo Soomaaliba waxaan leeyahay nimankaasi Soomaalinimo iyo wax wada lahaansho halkaasay ka joogaan lugooyo dambe iyo hafar dambe oo laishafro loogu noqon maayo ilaah idankii waxaad maqlaysaan xan odhanaysa khaatumo SSC khaatumo iyo Soomaaliland baa la wada hadalsiinayaa meel baa la isugu geynayaa waa la heshiisiinayaa
وجدادنا وحوية يجوا وذا الصعدين من نبض يماتان وركهم ما قشين أنكم من نبض حتى أن تجن حبا أنكم من نبض أنكم من نبض وابد تجن وذا وويا هاي قرب قبل شيء هرقيس شيء بابو حروشري والله إسخيامين يا ركا قاروه ور من نبض حتى أن تجن إسخيام ما هو قلناه من المدينة كالي ونقول نقصد كي وكالي هذا هو تان كسوع عين دوناية من المدينة وصل نقو نبى واحد ليري دو قمة غير كي نثيرنا يا يكودي مركزي نوتيري مركزي ليري أدوك إسكابيرو مركي ليري إسكابيرو وردانو كمتشو مركزي وكاره من دوناية هرت كودي تيبا كده عن تا من المدينة كوكين دوناية كالي مكقول نقصد كسيرة تيبا كده عن تومو قلنا هذا من نبض دور أيام أنا قوة شغلنا من نبض هوسون نقدانه وما تقوله بنا عاكر عن بانولنا ميركلنا وايدين شيء جيا نمان كاهر جيسا كاهر مياو كلا دمبي تاني أنتي دورة الصومالي أي بربرتاي وحي سعد ودي دورة دستور كشاك ولا كوكرتين إنا يان صومالي لا حد لا ينين بي كوكرتين سو عنك معي سبب تيجو كوكرتين محيا هاي sababta ugu qorteen waxay ahayd dawladdi Soomaaliya ka talin tirtay wixii 90kii ka horeeyay ba dhibaato noo geysatay xukuumad kasta oo timaada oo Soomaaliyadna la hadlimayno socanka ma ahayn go'aankood hadda ragii markaa ay wax u tirsanayeen cidba kama noola waa wada hoydeen hadii warkuu wax idin tirsanayay ee aakhiraystay ee allaystay ee dawladoodii dhacday daraadeed أيضا Soomaali ula hadlaynin anaga kuwan hadda jooga dhigdhigayagii faraha kule saa ula hadalana Muuse Biixii inta wada hadal ugu tagno gacmihii soo dhig ku yaalo dhunkan mayno bishmahayaga dhig soo raaci maayo bishmahayaga dhig shacabkayaga uu ka qubay soo raaci maayo lagu arki maayo arinkaasi wuxuu ku gowracan yahay nin walba cirka meel baa kaga beegan dhulkana meel baa kaga beegan halkayaga aanu aaminaynaa yakiina aamina inta waxa dheer deegaankayaga dhibaatadii loo geystay oo aan hore u sheegay in aan gay Soomaaliyad aan hore loogu geysan maxay u ka yeelayna maxaa inoo ka xeeran maxay inoo kaga jawaabeyna dhibaatada inta leeg ee aan hore gay Soomaaliyad uga dhicin ugana dhici doonin insha Allah ta'ala waxaa go'aan nooga ah inaan aantiyo kale idinku sameyn idinkuna falin horaan u go'aansanay una yeelay waana ku taaganay hadii la yiraahdo dadka ku dhaqan Hargeysa iyo Burco iyo Nawaaxigeeda annagoo og inay qayb ka ahaayeen dhibaatada annagoo og inay rajiimka ku taageersanaayeen dhibaatada annagoo og inay dhoosha ka qoslayeen haddana waxaa naga go'aan ah inaanan dagaal ahliya aanan la gelin dadka aanu deriska nahay ee aanu wada wadaagtanahay inaanan dagaal ahliya la gelin baa naga go'aan dhibaatadiina gaadhay dabaysha raacin mayno cidii geysatay badhna waa hayna kuwii kalena waa ku raad joognaa waa soo qabqabanaynaa maxkamad baanu saaraynaa waa la soo wada qabanayaa maxkamad baa la saarayaa haddii ilaahay ka dhigo cadaaladdayna mudanayaan oo ay hortegayaan haddii ilaahay ka dhigo insha allahu tacaala waxaan SSCO haddii duqayntii iyo madficii ilaahay idinka dulqaaday oo kii madfaca iyo duqaynta idinku ridayay ee idinla dhacay ilaahay gacanta idiin soo geliyey maciil qabaa idinku harsan dadka halkan fadhiya sheegaya inaan ciil qab ku harsanayn Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa waa kuwii guryahooda la dumiyey maaha mashaayikhdii iyo culimmadii iyo eesimadii iyo siyaasiyiinta dadka hogaaminaya maa waa shacabkii iyo bulshadii
قيبه ذي كل الدولة وصومالي مقشيرية إن أنا عيل قبين سواني كماها عيل قبو حكودن بيان نكن قمو يسانية نكن قمو يسانية با عيل قبو حكودن بيان كبح ميسد موسو عيل قبو كادي لايد صاحب بدوبيها كريما باوحيني وأقام مع هذا القيادة كيف مدي ورنا ما مدي تلاحوا ما شاء الله مخطي تلاحوا ما شاء الله مخطي إنا ما مدين مركا أم هذا نت ما ينو كنا أمار ما يدب كوينو جيستي وحنا شجعنا وما دو شجعنا أو استي دعها وجوهي دينا دمبيلا تايوان لو سوق بنايا arimaa siyaasadda la yiri dadu faraha kala baxaan ee hadda to gabar Soomaaliyeed ee wiil Soomaaliyeedo aqbalaya siyaasadda faraha kala baxaan maba jiraa Soomaaha laakiin saaynu siyaasadda ka ilaalinno inayna ku dhex anban inayna la anban aynu iska ilaalinno hadaynu nahay reer SSC khaatuma waxaynu nahay qayb ka tirsan جمهورية الفدرالية الصومالية. جمهورية وحكت لسان دولة قونسية وهجامين أيو ماذا حوينه إن مدني حسن الشيخ محمود وهجامين يا كاتسان. دولة داسي وحيلة هي حكومة وهجامين أيو رئيس الوزراء إن مدني حمزة عبد بره وهجامين أيو. ومدحني ومدحويني وانا رئيس الوزراء هني واحد دجال وايد يكون مقيه هنا متشرة رئيس السيمة سمغلنا حكومة فدرال كا يا مدحني دو دجال ايد يكون مقيه هنا متشرة قلب كا ايد يسلق هذا نو ايد يسلم بالدين واحترك حكومة يا تبي سنة إلهي إذا كده خسر له قارية. ما أنت أي وحترك يواجب كسارة كجاب سنة. أنت هل كان يسوي تاجو بان أورانا يا وين كجاب ينوي يواجب كل أقولها وأن كبر له يا هدي الله يراه. وأن كان نوع عاسه ما هجوه عبد القادر قاري ما هتلك اللي جي وجو عن صدي ما هوحكي من انتعص. ساعت کار قبطان با لحی فبروری گواه مدنی لگاری بیکو عضید این دگانا سیاهین دگانا سومالیت معمول کمیلگار لگد بسیو اسلام مرکان عقیب کیهین جمهوری دفترال که سومالیت سلام و دعایی وحی این شیعه یا قدرت دستوری اما فکر دی عبدالقادر فکر دی طلا عبدالقادر کرده تیم ها سیدات رادت اینو سياسة دين يهدرس كذا أين أدينه إن أنكور سجنه حد بعده وح قابل سنويه أين عرشكته عدو الصومالية أو أين لين هاي مجرو عدو وكلي أين لين هاي وموسى بيحية رجيم كيسي عيد كلا أو ضيالي نقوه ده مشرتو عيد كلا أو ينعب مشرتو عيد كلا أو تريتان كأن كسور تي داي مشرتاي عيد دي عن موسى رجيم كي ساهين وأول عليهن وصومالي واسكرب سنة إن أول لم يدو بينا كان عميد بين نهاية الطبق هل كان كي أين سواق اللي گوش کسور دمادی دل فرابدن و سومالیت با قیب که آها افیاد مالگه قیب قط و حاسه اوم مدنا او تاج که او قاضی ولاله شعب که بنتلانی حکومت و تاج که او قاضی هلگن کای از گربتا گودی یا ویله شدی ایسوت درن کرد انتای مراغ يا جوش عدد يا كارنتي يسكو دونكا يا هرجاجا يا كوميس انت كده حيسه
أبال كودي ما إلا وينو منا قودي كرنان إنتي كلمتين إلهي هون حريستو إنتي كودا وعنتين إلهي قودهان هوا بوغا ديو إنتي هدين وحن لا يهي هل جن كي هديرو هور لي يهي يان لو كلا هارين يان لو كلا هارين يان لو كلا هارين وقدام بينتي وحن لا يهي هير اساسي خاتمو هي شعب وينها الصوماليات با مدنمدو هوارتو قرنمدو هوارتو قرن دوبسكو هدعو اساسي قول اساسي قول اساسي قول